السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى هذا لما خيرتنا وحن كوجد أشرنا قيبت داتا ليسن كأي بايثون تاع أرد بدنا بحس وديني كور كل غي من يرك كي سويت نحبة صح كلام هي هي برنامج كذا كلاس بي اس اس كيو استعطى يو يكسل كبا ويجو حل هذا سجل في يوسف انترفيس يعني ما يلات كل الفرنسا لكن كانوا حكاية بهاي فكر بدنا بكاية بهاي لكن أدرس كل علاسة تو أرمار إن الفانتيد من شال الرجيريا أنا وحن سكده يصير ده وقف فضود أيام فضيين كريم فضيين تانا وحكاية عدينا مدبا حكاية عدينا إكسامبل إس ككدي جمين إكسامبل ما يكلا كسر إكسامبل لا يرى إنه كعنت إنه كسر منه أن إكسل كشني أيام حكود سال كرينا waxa ay ku gudbinay qaybta loo yaqaan graph miniska gaaranka ugu horeeya aan qaadanay simple bar chartiga deegaanka waxaan ku waranay wax loo yaqaan simple bar inuu jiro kaas oo ino sheegaya laba shay yaani sidii u kala bedan yihiin marka table ka ma haysanay genderka galaas waxa dhigta cotton arday cotton ka arday sodon baa ina ma habluna waa 20 waxaan rabnaa ya badan imka tusaalaha weyn garanaa ka badan raga badan sodonade laakiin waxaan rabnaa graph aan ku bandhigno marka simple bar chartigan baa ino caawinaya marka qodobkan u fiirso waxaan aan ogaanay in keeba badan waa laba kala madax banaan oo waa male iyo female yaani qof male ka ku jira female ka ku jira midaba dhaw arki doonaa kuwiisoon iyo kuwiisto wax loo yaqaan oo labadaba ardig laga yaa kuwiisoon inuu gala kuwiisoon galay ka waxa ma dhaw oran doona dependent kala ku waa independent ilaaqad kama dhaxayso qofka male ka ku jira female ka ku jira taas waa taa marka qodobka ugu laasimsan waxa weeyaan ya kan x label ka gender ban ka dhigi doona title ka comparison between number of male students aan ka dhigi doona qaybtii weyga waxaan ka yeelay mean value tawo yar culusay aan rabeen in xog ila saartid waxa weeyaan mean value ga seenu xisaabin doona balu fiirsada marka in ka mean value waan saasi garana oo ragii dumarka waxaan ka wadaa dumarka mean value goodu waa 20 ragana waa 30 weeyaan sidoo kale dumarka midabkiisa female ka waxaan ku muujin doonaa midab blue ka ragana waxaan ku muujin doonaa midab akhtar ah hareerahana waxaan ku soo gabgabeyn doonaa yaani border kan midoobayna ka dhigtaan ala midabka dadka casaamayna ka dhigi kareena midabadan way isku daarin kareysa midabka doontii laakiin aan labadaba midab baan iska jeclaysan okay sheekada blowno ugu horeyn horta meeshan waxa ino yaala excel file oo aan ku goranay inta xogta inta u dhiganta yaani gender iyo students meelki waa 30 ina mod habliina waa 20 waxaan rabnaa ya badan hadama ha kelo badan ha kelo badan waa graphic frequency laakiin waxaan leenaa ya badan erigaas in aad adeegsina okay seenu blowno oo ugu horeyn ino blari waxaan sameyn doonaa ugu horeyn oo talabada kubad aanu ka dhigayna inaan soo import gareysina library-yada marka wax soo import gareysina library-ga loo yaqaan pandas yidoon ugu yeelina spd u fiirso dhamaan inteen ku jirna koodkan ee course-kan oo library-yada waa laazim inaan yeelano sidoo kale waxaan yeelan doonaa library-ga inii loo yaqaan nambi library-gaasi hore u meenay yiri waa markii kubad aanu baahno marka library-gan hadaan kugu jirin waxaad iman doonta halkaas aad iman doonta cmd baad qori doonta cmd marka qortid open in order tetna library ga soo install gar. Soo loosan install gar garena bob install nambi. Kor nambi koreska nambi loo yaqaan isagu madax banaan waxaan ka duubay ila 72 saacadooda goonidiisa insha Allah ayuu baran doontaa laakiin library ga maanta waxaan u baahanahay inaan soo install gar. Marka inter dhaadid uu ku soo install garoobo ayadu yaanan doonta. Marka library ga loo yaqaan nambi waxaan ugu yeeri doonaa smb. Marka mb dadiga maqshin library ga loo yaqaan nambi ayaan koon. marka library ga bandas waxa naga caawin doona reading excel in excel ka akhro library ga loo yaqaan nambiga wa library ga kama suulka inaan xisaabino miinka uu leeyahay female ku iyo male kuba okay talaabada saddexaad maxay tahay inaan soo import gareysii library ga loo yaqaan matplotlib inagoo ugu yeelina blt marka as wixii ka dambeeya waa nanisti library ga bandas nanisti bd nambi nanisti maxay waa mb matplotlib nanisti maxay blt nan magacaaga aad ka dhigi kareysa waxa dadad ka dhigi kareysa nanisti marka ugu dambeysa waxaan soo install gareysina library-ga loo yaqaan Open Python Excel bin soo import gareysana afarta library in computer-ka kugu jira marajiniya ka bacdi hayaan imka talaabooyinka bilaabay step 1 hadda waxaan u baahnay Excel file-keena loo yaqaan students.xls inaan soo akhrino seenu soo akhrino waxaan inoo qabanay library-ga loo yaqaan pandas marka waxaan leenahay library step 1 waa reading excel file-keena soo akhrina si loo soo akhro waxaan leenahay pandas oo bd ah read excel file-keena akhri loo yaqaan student.xls waa filkeen inoo soo akhri filkalkeen inoo gudub okay marka filka la soo akhri waxa lagu dhigi doonaa variable loo yaqaan df oo loo soo gaabi data frame talaabada labaad waxa weeye in aan imanka raadino ama aan soo saarno labadii male iyo female-ki labadii category ee male iyo female-ka in aan mean value-goodi aan raadino marka seenu raadino waa in aan cayinaa laba shay baan cayimi doonaa
وفير سبعة مكا كالكوليت مين كيفن بلاو دانا لبدي كاتيجوري لبدي كاتيجوري محاكا ونا مين يو في ميل كينا عند هاجنا مركا واحد لين هاي ان بكا فيل كلا قطي لا فيل كيبل تجا يا اكسل كاي تشندركو او اه فاري بلكي انت دا ان او اهم حي شيكس هاي هو ها وا كولمكو كوباد كولمكو كوباد او تشندر اه فاري بلو يقانا تشندر بين كوريدان يعني كولمكا حوكتي سو اودان كولمكا لو يقانا تشندر حوكتي سو اودان وحن كوريدان فاري بلو يقانا تشندر إذا سيدو كلا فا فا كان لو يقانا ستودنتسنا ان كان لو يقانا ستودنتسنا كولم كان لو يقانا ستودنتسنا waxaan ku ridan doonaa variable lo yaqaan number of students yaani kolom kala variable kala ku ridan doona marka variable kala lo yaqaan number of students wixna haya kolom kala lo yaqaan students halka kolom variable kala lo yaqaan gender no haya kolom kiin kooda marka labadii kolom ayaynu kala dhiibayna laba variable oo inta kaliya aan sameeynaa yaani labadii kolom hadda xasuusan sizes iyo level soo meen ka xasuusano soo laba variable miina kala dhiibi jirin labadii variable kan uu kala dhiibayna yaani variable gender markay diga maqashid yaani kolomka koobaad baan la hadlayaa kolomka koobaad loo yaqaan gender male iyo female kugu jira labada category markay diga maqashid number of students na waxaan ka wadaa kolomkii loo yaqaan students ka ayaan ka wadaa aan ka gudbo talaabadii saddexaad soo talaabadii labaad talaabadii saddexaad imaka ayaan bilaabayaa in aan calculate in aan sawirkii sawiro marka sawirka gudiisa ayaan ku calculate gareynayaa minka marka saan calculate gareeyo ama isla halkan aanu joogaan calculate gareen ee laa step 2 gaban marayaabay halkan halka dambe ka qori laa ana bulletin ka jooga imanka calculate garay marka saan calculate garay waxaan u yeedhay library-geeda loo yaqaan nambi oo mba dot mean waxa mean ka raadi mean kala raadinaya mean ka students ka oo inoogu jira faraab ka loo yaqaan number of students yaani waa kolomka labaad inoo raadi sidoo kale waxa aad raadisaa ba leena kolomka kolomkii labaad weyn kan kolomka labaad raadi mean kiisa kolomka koobaadna raadi marka qaacido ogsano kolomka koobaad waa unique yaani waa category yaani qof male ka ku jira female ka kuma jiro yaani waa tan sheegina waa independent way kala madax banaay marka mar dhawna waxa aad jilwadkeena ka sameyn doonta adoo isbar badhigaya gender kaadu wax ku base gareen yaani ma dhaw marka la sameynayo keeba badan keeba yar waxa lagu base gareenaya maxaa waa gender itamiyanka culiya koorka yar saddex shay baa meesha ku caayeen inaan miin ki raadinno kolomka labaad oo ah number of students kidi students ki iyo kolomka koobaad oo gender ki ah sax kolomka koobaad marka waxa la leeyahay waa unique yaani waa independent yaani student ku jira male female ma noqon karayde sala ardi ma noqon karay male female hal mar jawto may laakiin mudow aan arki doona marka aynu eegi doona wax loo yaqaan quiz iyo quiz to oo ah qof labada independent variable iska waxa jira in dependent variable iska halka unique one ka tuuri doona waxa leenahay sawirka marka la sawireynaa lagu base gareeyo gender yaani keeba badan keeba badan waxa lagu base gareeyaa gender yaani halka wax lagu qori doona gender okay hadaan inta ka gudubno imanka ayaan bilaaw doona plotting yaani talaabada saxda ah sawiridi bar chatiga aan sawirno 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 waxa leenahay sawirkeenu cabirkiisa noqdo sideed dhar ah dheebalcuna dharkuna noqdo shan talaabada ku xigta waxa leenahay waxa la sawirayo maxay waa genderkii baa lagu sawiraya genderka waxaan ku sheegnay unique uu noqonayo yaani inuu noqonayo maxay inuu independent yahay mean values ki marka waxaan leenahay bidixda maxaa lagu qoraya yaani genderku wax kale ma waa x value ga maxaa lagu qori doona gender lagu qoran leena way value da oo ah wayda oo ah vertical kana ha lagu qoro mean value ha lagu qoro kala riska la kala adeegsanayna genderka waxaan leenahay genderki oo ah male iyo female hala kala siyo female ka hala siin doona blue female ka hala siin doona blue dumar ragga ma hala siin doona green midabka lagu soo xiri doonaana waa maxay waa red yaani midabka aynu dhanka ka dhigi doono fiirsada midabka ma aragtay aynu ku kala soo caynina ha noqdan leena red marka red ku wax kala ma waa nambarka yaani waa kofarka yaani wax weeyaan blue ga iyo green ka labadooda waxaan ka yeelina border kooda red baan ka yeelina midka doonta ka yeel karaa marka labada hal ila kala fahmo unique iyo gender wuxuu ii sheegayaa waa x value yani qaybtii horizontalka gender lagu qoro qaybtii verticalka mean value lagu qoro qaybtii gender kama kala soo noqdo dumarka ilaan horeeyay ila dumarka horeen jiray maana dumarkii no horeen jiray ha dumarka ayaan ka dhigi doonaa blue ragana waxaan ka yeeli doonaa green inta aan ka gudubno talaabada ka xigta maxay tahay wax weeye inaan title-ki sheegnay fail-keena de title-ki sawirkeena waxa title-ka waxaan ka dhigi doonaa comparison between number of male students waxa title-ka aan siino blt.title
inta waxa ku dhax qorana waa title-kii lahaa ee sawirkiina waxa noo dhimeen oo kaliya eggs label-kiina aan sheegna eggs label-kii qaybta waxa leena gender ha laga dhigo way di label-na mean value ha laga dhigo taana sawirka la soo bandhigo marka waxa leena BLT.eggs label eggs label-ka laga yeelo gender way label-kiina oo ah vertical-kiina mean value ha laga dhigo ugu dambeeyna sawirka la soo bandhigo yaani saas uu ku dhamaado filmkan rangareen hadduu la idin waran baysan fayl aan dhahno ana igna in sawirkiina loo soo bandhigo okay yirbeen sugi sawirkii waa time kana loo soo bandhigayo wadi yaqay sawirkii maxaad aragtaa horta title-ku waa kaaga muuqda dharahan waxa ka muuqda inuu dumar rag badan yihiin oo rag miinkooda waa maxay waa 30 halka dumarka miinkoodu yahay 20 female ki blue ba la siiyay male ki waxa la siiyay may bal imka midabka ma uu kala bedelnaa midabkaanu kala bedelno oo aan dumarka siina waxa loo yaqaan green male kana aan siina maxay female ee aan siina sagana midab kana aan iska siina midab loo yaqaan yellow yaani maxaan siinay dumarka waxaan siinay green dumarkana iyo ragana yellow baa lagu muujin doonaa banaan rangareyno laakiin ini kala batan waxba sameyn ku bilaa oo leeyahay kala editing baa loo yaqaan inaan colorkii kala bedeli kareyno ayaan buu ka qayb qaadanaysa walo fiirsada ragana waxa lagu muujin doonaa midabkii huruuda ragana dumarkana waxa lagu muujin doonaa midabkii akhtarka aad yarkay saad garamaysan xarijeena makay in aad yaad barnaamijkan iskaga fudud yahay example iskana waa adiga arkaa waa example yar iska yar wana excel file ku dhex sameysanay assalamu alaykum wa rahmatullahi